وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين بسم الله الرحمن الرحيم مركب نندر يلا يسي تنايت fiisig maadad fiisigiska ee dugsiga fasalka form 4 ka meega guud janawli jabtarkii kanu koowaad khaasatan asharkii jay lamaad oo hay mathematical representation of simple harmonic motion meela suruni wani gidambay example 1.7 meela ku bilaaban insha Allah example kuma ilaray 200 gram block a 200 gram block connected to a light spring whose force of constant is 5 newton per meter is free to oscillate on horizontal frictionless surface the block is displaced 5 cm from equilibrium and released from rest as shown in the figure below calculate the angular frequency the period of its motion the frequency of its motion مسألة ميلة تا 200 جرام بلوك شيء ولا مبول جرام وليس جيه connected to يميلي كهيري a light spring موردو كفيفة whose force constant تاسو spring constant شاني يتا شان نيوتن بر متر مارك شيء ميلة ريس فري مي ورونج يه to oscillate in use gerir on a horizontal frictionless surface ugu oo jif jif gab jif jif usan gariiro haddana ugu oo islisanka jarna uska gariir the block is displaced madam shay moolada qafif tahay tee ulays likiri gobolka sayidi maaska sayidi may barbaay sameey fogaan dheerad 5 cm madala ku fiiri booski hor u sii yaalay wa baad dalik waldi marka may laray may weydiyaase angular frequency raadi madoro omega la ku fadhay saaso kala may raadiyaase the period of its motion kala ku soo jeeli ku fadhay gibta sadaad may saaran the frequency of its motion rakaadka soo jeeli ku fadhay ko given kamiran given kumis weydiyaane mayna nasi mayna noomagu ila kula saardan a 200 gram block shay of yay lama boqol gram eh yan neri marka ma in nisay maasan nisay bin maasay san lama boqol gram eh saaso kala meen nisay spring constant oo 5 newton per meter eh 5.00 iyo 5 newton isku mid leeyo marka sheegu horan geel erinis ooga oo gaab jeef jeef sun sood ooga hadan islasanka jarna sheeg may barbaahay sameey displacement oo 5 cm eh madii equilibrium kula ku feeri ek soo marka displacement tii may aysan 5 cm in ka soo noqon baad doona sida su'aalaha warsadi kuma weydiyaane angular frequency omega saaran su'aalo koowaad su'aalo labaad ma saaran in period ya saaran su'aalo saddexaad ayna loo fadaayn frequency loo fadaayn frequency saaran mayna nu say mass may kan say spring constant mayna nu say displacement mayna nu intray ko the angular frequency lama the period of its motion sidda wa the frequency of its motion tan haysan marka omega ka maryaan ay doon gina buru fani uno given kan fiiriyan k iyo k oo spring constant eh m oo mass ke iyo x displacement eh omega may ka helay the square root of k divided by m saaka saaran omega equal le the square root of k e haysanayn wa 5 newton per meter lana langeebi m mass ki marke mass ka ma ogolni su gram hal bedelan lambol point inta yala wa dhagajiyan ko lam sedinta jiyan marke meena gadaa 0.2
kilogram 0.2 kilogram aan markii in iskeebiyaan geema taan in bay maylana 5 man gibi 0.2 markii meen siyaasayn waa 25 aan siyaas 25 halbeeg intaani ku baadoon koreen saar newton per meter newton per meter loko dhaw ilay dhe kan lan qeebi kilogram agadi waa 1 kilogram usu dhom sako ko eh 1 kilogram meelana markii newton meelan qeebi ay ama taasi kala handekna newton per meter lan qeebi kilogram salana newton per meter sanjeenan lan qeebi kg saan qoraan marka kg goosay shay inagaday waan inagaday newton per meter lokonobi 1 over kg ku koyo marka 1 over kg newton meter kalaay waa kilogram meter per second square lokonobi lay dhe 1 over meter laka si dhawi 1 over kg newton sarfa kilogram meter per second square lan qeybi meter hadalay tii gidilay marka loo ku dhay 1 over meter marka ay kan salaaneen meelana in sheegada kan kilogram kiyo kilogram ka meter kiyo saaso kala meter ki second salaan marka meelana aad tan ku saara 25 waa rad per second square meelana ku baas waa 5 rad per second square 25 aad dirud ku saara su'aalku waa meelan ku gudbe tan lamaad tan code omega sakaysno oo angular frequency ah tan kale aan saaranayn su'aal lamaad eran in diray period may kaalani sidda su'aal aan isku jarto su'aal lamaad is bring condition tasani su'aal lamaad period ka 2 by meelana divide by 2 by divide by omega saaka saaran period ku siin meelana marka 2 times by constant ay tii 3.14 lan geebi omega dilen saarni 5 halan hanga soo dhawdan 3.14 ay ku dhawaani 2 waa 6.28 and gives dana marka 5 meelana 6.28 lan geebi 5 on the cs 1.2 1.25 adina buu waa 1.3 second cell saaso kala eran in diray frequency period kale igi diyaar ma biskuriyan hada period ku 2 by divide by omega hay frequency ma ina gaday omega divide by 2 by saka sheenan omega saarni meelni 5 2 by ma ina gaday 2 times by 3.14 waa 5 over 2 haddii ku dhaw 3.14 waa 6.28 haa in iskii baan haddana 5 meelana lan geebi 6.28 in siyaasa 0.79 hertz markay 0.79 hertz haddii la buu 0.8 79 haddii ma siraan la buuyan approximation waa 0.8 hertz halan tan saan geemayaan ama the next question su'aalaha ihtimaal la yaray 0.5 kilogram mass 0.5 kilogram mass shay of a mass j ever dhibi 5 kilogram eh mass leh 0.5 kg shay of a oscillates ya gariire soo fogo isku duu dhaasigana ka gariire on spring molecule ara taaso markasta spring constant taa u siiya isbring constant ta maayna nasiyay 200 newton per meter marka meel ay wad aar meeyin the period period ka ma kala kamayn nagade saaso kala mayn nagade frequency meel ay 0.5 kg mass shay of day ever dhibe 5 kilogram eh oscillates ya gariire in simple molecular motion so of course ku duu laasan on isbring molecule ra hajeey taaso isbring constant sheeta 200 newton per meter marka meeyin laaray period ka meey saaso kala frequency gana mayn gaadan frequency ana mayn gaadan su'aal san warsadi lam su'aal ay niskii jart umo hay
haysana maas haysana ki haysana birot meedi kelaay birot meedi kelaanay 2 by the square root of md by k birot saak saaran t is equal leh 2 times by 3.14 md by k m marka maas markaas in kilogram ka dhisnaado fayle maas ka ta kilogram in ka dhisin may haysana 0.5 lan leebi k is bring konstante may haysana lama boqol ya haysana inta may lan t is equal 2 hadda ku dhaw 3.14 waa 6.28 times lan aan is geebi aan markii 0.5 yaan geebi aanin lan boqol may nisyaasin 2.5 times 10 to the power of negative 3 point ga dhagajiyan maadaama inta sidumeen isa yaala bidiyan baan isa dugudana dhagagan ko lam sidi waa ko lam sidi 0.0025 0.0025 yaan tan marku root ku saaran beerna the square root of 0.0025 and siyaasa 0.05 t is equal 6.28 times 0.05 times leeda marka adoo inta roogta 6.28 lana and siyaas 0.3 one more meho gaado kor second and lay waa 0.3 second maadaama biirood kuna noofaday tan kala ay saaran in frequency saaran isa frequency saaran frequency adoo biirood haysta ma biisuriyas frequency may dhigay 1 over t biirood kiya halan geeyaan biiroodki 1 over lan marka biirood in the balance of biirood am t ay ka bedelaan 0.3 second marka marka ma inana halan geeyi sid mayna glassing 0.333 or recurring out one of a sec marka ma inana gasaayn herta salan gasaay frequency aan ma inana usin waa 0.0.33 herta salan saan geeyaan 2 by m divided by k m divided by k 0.3 1 over 0.3 1 na gave 0.3 and that 0.3 may na glassing 3.33 at the cell number 3 do almay ko gaado kor 3.3 mira ta ku ta u kon oreem sheenas hadii aan langeeyo 0.3 waa 3. taa to buugna si ayo media 0. hal langeeyo 0.3 waa 0.33 marka 3.33 rafale usiin 3.2 walay dambale marka meelanka gudweetan su'aalan oo beerod key of frequency is leegan maala sharci la maat kan kala sharka kala gudumloy oo 1.22 n asharka may ku fiiriyane energy of simple harmonic motion tamarte socodka fudud ee isku duwa dhaasan salaax ka saare leeg objective iska meening jiray lankaar deega meel raayntii wadu sunweelad iyo lafade yani ka jirti marka meelana simple harmonic motion socodka fudud isku duwa dhaasan involves may ku look leeyah two different types of energy lamno shall eh tamarte yelata ya ku look leeyin lamadoo marka ay naglaayna lamadoo ku potential energy tamarkeedki ay ku lug leey saaso kale ay ku lug leeyah kinetic energy tamarsoodka tamarsoodna ku lug leey saaso kale ay ku lug leeyeen tamarkeedki potential iyo kinetic bay gishaleen potential kama ilaaray waa tamartii keedsin shee ka soo raastay ka jaran saaso kale kinetic ma ilaaray tamartii suwaal la doon shee sheegaasadu suwaal la day sabab iyo inta socod isku jar dartiis energy marka lamadaas aan geeyaan energy meelana qaybto meeraneen waa potential energy qaybta kalan kinetic waa ka marka meelay energy bosses by body at rest in fire share sek yaras kale kan meelay energy bosses by body in motion marka kan sheeg energy of motion alaare
kan waa in rijo rest la roosin tamartuus weelado sheega restaha ka jara potential la leeyay tamartuus weelado sheega socodka ka jaran kinetic la leeyay markuu potential energy tamarkeedki is stored energy waa tamartikeedsin wiji sayder taasor nagdu korti leey gravitation wiji sayder stored medical keedi kore as gravitational wellness yeli keedi kore ama stretched elastic materials ameli keedi kore sheyalko jijiidmaan sida elastic oo kale sheeg maana lama qab balan ka keediye potential ka lama qab dhiyaas ku meena go kore gbe ameena go kore ebe lamada ma maqoolo ka markii sheeg ma ila faray in wal yar us gravitation ku saameen ku jaro dhulku ku saray sheyaakri ka keediye oo kale hadaan hadaan qaado buuga oo kale ruukaan ku qaado miis oo kale ku qaado iibtan qoreen qaado ku baadeen meel uu si oo kale jeey buuga hadda san suriyo raste ke jar mana tamara le tamartus le wa potential laakin as gravitation la run firiyan tankala wa elastic potential energy elika keediye shiyal ko mo si elastic dan jiidmaan elika keediye potential ka lamadaas banagdo kor lamadaas gaaban keediye kon wa il mila leeg meelo de kinetic energy tamar sootka is energy tamara nagalaas of any moving object sheeka soo dareero has us le tamarta sheeka soo dareero us le yaa nagalaas markan kinetic nagalaas is proportional to kinetic energy markaas uu saamiyo sirley to the square la mijbarka of the velocity and kinetic of that object sheega soo sirley kinetic energy miilaya markaas samay saamigal us toose u sirleya la mijbarka hawaaraga ama kinetic sheega sidii la mijbarshe proportional nagadi marka taasi waa elastic potential energy waa tamarkeed koodi ka kido shiyaako ama sili awoodo elasticity ama standardsida waa ladayn ko moolimeer ningaal moolimeer ningaal moolada marka hor sayn jart hadda wal displacement la yaro musameen b dot e meel leya 0 potential energy kiisha 0 displacement ma samayn maanaho meel displacement in jan displacement in jan potential ah ay nagaday 0 nagaday laakiin moonadi tamarri ka keedi mate tamarri gili hoogdan adeegsaday ku baada beelun si oo kale seetay potential energy aalada soo kale meel aan saaray leya 1/2kx² yaa ka saaran 1/2kx² ka saaran taasoo macnaheedu tamartan hadii sheegan li ka keedi ma ka saaranay may average ka sameeyne hooga oo sheega sidii leen adeegsaday iyo displacement ugu soo sameey yaa average ka sameeyan potential energy may la ray is the product of potential energy is the product of average applied force average applied force and displacement and displacement potential ka sa sa ka saaran isku dhawaane ll iska hoog la adeegsaday iyo baribaha sheegay ma di hoog la adeegsaday soo sameey sa sa ka saaran marka hooguna force ma door meeka saaranay k times x yaa ka saaranay taasoo kale sheegan hadii uu force ning adeegsado ay sameey displacement sameey displacement x san gaadmay marka potential energy meeka saaranay hoog la adeegsaday iyo displacement ka isku dhawaan meeraan k x oo hoog la kale jaray ay ku dhawaanay displacement uu sameey ku baadin marka ll iska sameeyaan maadaama la machine iska noqon labadaas aan qiibiyaan ll iska asa ka sameeyaan marka meedana potential energy meedii kale waa k x x sadar ku dhaw x square oo seeyna laminagade ugu dambeey meel ha potential energy is equal to inta waa ka garsan waa 1/2k x square saaka saaran markii oo gas tamarto sheegas rika keedi ka idan ka saaran wa potential energy meed kale 1/2k x square lana meena ka saaran mees ka dhawaan ll iska oo meel ll iska sameeyeen oo gu sheegay in adeegsaday iyo baribaa uu sameeyay oo marka meeka saaranay wa k times x baribaa uu sameeyay displacement x markii hoogi oo kx ah forcing boost ay ka bedelay
saaso kal displacement tii waxa kase ki hayin gaad x ka dhaw waa x square lamada may ku qoytay average ku lama shii ka dhaw ilaa madax aan geeyo markii ki hayin gaad x ka dhaw waa x square oo seegayna lamo adoo definition of revision ka dhigsadaas meeri markan waan ka jar waa 1 over 2k x square lana potential energy ga saasa ka saarana madu Melody the potential energy stored tamar keedka oo keesanti likeedii oo yuunan gaadan in spring mooladika keedi marka moolad lama qaabnaagadaas mar meeli ka sameey kore stretching waladiga kor iyo bal jiide saaso kale meeli ka sameey koreen compress waladadii kor that is stretch taasoo la jiidi or compress ama la adaadi at the distance x from equilibrium matifugaan iyo x ay injarta marjay hor sheegu siyaale is given by meeli kale in the place of potential energy buugana marka isticmaalayeen u isticmaalayeen u or potential energy ga xaaladaas amal meega saaran in leeyaan potential energy meela ka saarayeen oo u laan gaadadi 1 over 2k x square saaka saaran markii potential energy aydan wa keenan wa potential energy stored in a spring tamarkeed ko moolada ka keesintiyo an object shay with mass only of om nangalo oscillating on a spring a moolada kor ka gariira am ka yirin ols wa si tamiliya kinetic energy wa nade tamar soo laban dhade hadal aan shay ols ulays leey sheega sida ulayska leh us moolada ka yir mostly motion gale laan walaas leeyahay moorada dhagaajeen moosha gale maadaama moosha uu sagali may waladay leeyahay kinetic energy waladay the kinetic and potential energies tamarooyinka ee shale tamarkeedkii oo tamar soodkaba together si wada jir hadina aan iska dar give me bi aan leeyahay the total mechanical energy tamar mechanical good iyo sameeyay e of the system ee sheegma daas as well though kugudan hadii la alla potential energy la qadar kinetic energy si toosan meen weel daayna waa mechanical energy yaa saareen total mechanical energy atmeen gaalay buug e han gaalay energy go good meeri keelay leya kinetic ee ka daraneen kinetic energy ee ka daraneen potential ka daran waa kan hadii la alla kinetic iyo potential iska dara main is kare la modiyo wa mechanical energy mechanical y markii e oo total mechanical energy e ka saarnayn k dot e plus b dot e wa kinetic energy e ka dardaanayn potential energy ka dardaan saasa ka saaran am weero korteen ay doing ka tii bedela in level 1 madhi amari jarni kinetic energy made kelai 1 over 2m v square potential hatle improve ni made kelai 1 over 2k x square in the balance of k kaidun ko bedel in the balance of potential na tank bedel total mechanical energy me ka saaranayn kinetic energy plus potential energy in the balance of kinetic energy ay ka bedelanayn 1 over 2m v square balance in the balance of potential ay ka bedelanayn 1 over 2k x square wa total mechanical energy saaka saaran marka ma energy go good 1 over 2m v square balance 1 over 2k x square saaka saaran marka taas ma inaglaasayn wa total energy energy go good inaglaaso maduna feerna sawirka asaydi oo meerana in kumoqado maduna feerna sabir kamin sameysinya kaaf ka amalan sameysinya marka intamay waan waa x negative faysana intana saaso kal x sameysana positive faysana inta waa x is equal 0 v ama a marka maximum a or u is equal 0 u is equal 0 kan v is equal 0 v is equal 0 de marke v is equal 0 v is equal 0 sabir kan mass marke ulaysu kan saaso kal mass layo aryalka marke maani ka fadiyan kama dile feere ibta ma duun feerana k is equal 0 intero k is equal 0 v is equal 0 intero osiyoy kan u is equal 0 kan k is equal 0
maani sheemey maalaha la nijeeyay taa kan sheegayo sheegay kan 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 iyo kan iyo kan marka halin kulay halin kulay lamada dhinan dhagaaga lamada jeey insha Allah madal feeri ani ko gaad sheegay ma door center kan u siyaale marnin tan dhagaajiye madu sintiri jeey ku baad inta la nagay hadan alagda inta kooy doon inta kooy hadan booski shay yaa ka nagay marka ani ku gaad inuu sin sameeysiin taafka amaran ku gaad sidi bendelan ko karani ku gaad kan ma yee mask ee ama bob kiyo ku gudan mask miiru qoraarayo marka sheegun kan eh hadi bendelan kan lama qab wal sameeyo kor marni inta lan gemu kor marni inta lan kor lama dhinna intan kan intan gen isku metelayo hol alla bendelan kan mi sheegan oo bob kan ulays kan idinka lan gemu fogaan tus meelo ku sunba doona hay ku gaad inta siin biyoy ama biin biyoy point B internal point A internal point C central bian hadi bobka inta juglan si higdiniga lan dhagaaji mostly intan baan laakiin meelan ka dheer u saseedo geeska nagdas marka madii us geeska u saseedo inta displacement ee ka badanaa u sideeriyo homado inta deera kasta surume markii hawaarishii meel nagday ewer nagday hawaarishii ewer nagday marka meey ogaado si hadii laal hawaariga ewer nagada velocity ga ewer nagada velocity ay la hariire kinetic energy la hariire kinetic energy ya la hariire therefore meey la kinetic energy meey ka laay 1/2m v square v hadii 0 hanagato walba 0 noqdo 0 nagadaan geeska madii surug that is why k is equal 0 la ngariir halada sidii oo kala kinetic energy ga 0 nagade kinetic energy 0 nagade marka intay ka jareen potential energy ka jareen potential energy ya ka jareen potential energy ay la keelay 1/2 kx² ya la keelay marka hadda in the place of x ay gaadadaane maadaama sheeg madu suulin gema fugaantan ka saray isu deera doona in the place of x ay gaadane amplitude ya gaadane 1/2 kx² lan 1/2 kx² yeeran saaso kala madishaygan maana usintilan gem geeska madiisu seed rasti galayn hoobre suus galo rastaati us galo velocity shi ewere hoob velocity ewere in kinetic energy ya 0 ay sobte velocity ka kinetic energy ya la hariir hadii in case velocity us 0 nagada 0 m mass kale ko law 0 in isbedelas kinetic energy 0 ho marka kinetic energy 0 nagada potential energy may nagaday maximum nagaday minimum kinetic energy iyo may dhalaayn maximum potential energy kullama kinetic energy uu sababado potential energy ga yaraade kullama potential energy uu sababado kinetic energy uu siino yaraade marka madii la manuskun u saamaro la manuskun madii sheeg uu suroogo waa displacement uu sameeyna halada soo kala displacement ma jaro ek samay nagaday 0 nagaday mata ikiri no position kul rooga 0 nagade marka meesha idiyane hadii in case x 0 nagato u ay la hangaaway potential energy hangaabsani madi horoba u potential hangaalani marka madima daas la feeri potential ku 0 ay maadaama x 0 nagate potential na 0 nagade maana ka jarta maad sawte potential ay la hariire displacement la hariire hani ku qaad hadii in case x 0 nagato 0 e k is bring ku ni santi hadana ku dhaw 0 in isbedelas marka intu seen potential energy mu ku jar ay ka jareen kinetic energy ka jareen kinetic energy ka jar sadaraaday sheeg madduusa center ka u samaro meel ay hawaaraga ka badan galay velocity ka badan yaba labe intina kinetic energy ka jar kinetic energy meena gaday 1/2 mv² markan inta kinetic energy yak badan center ka madal feeri taasiyana saaso kinetic energy yak badan ee tan koy madoor inta lin gami geeska madal jeey potential ma eh maximum eh potential 1/2 kx² dikelay soft x hatlan bedeli ee lan gaadadi ee amplitude kelay displacement ka badan maana sadaraadi ee wala gaadadi ever gaadi meelan amplitude kan balaast aan waa qaybti oo kaartaysan kuuna system ka okalo qaybti midigdaay ta ku turjumaas dhiniga balaasto qaybtana wala meen islaan gaadadi dhiniga meen ismaala midig iyo guray lamada baan bee
marka ma center kan ikeliran kan gusuloga displacement ka zero ay hadii la arko displacement ka zero sanagada potential energy gina inagaday zero nagaday oo potential zero nagada ay baday marka kinetic energy baday sheegi gudubi dhiniga ku waydan dhiniga ku way dhiniga ma tiis ku way geeski geeski kale ku way geeskan kale ma tiis ku way hadan surumay sadaraade velocity sheemay nagaday zero nagaday velocity zero nagaday hadii in case velocity zero nagada ay kalo zero nagaday kinetic energy sabta kinetic energy velocity la hariir velocity zero zero nagada hadii maas kan ka dhaw lamaantiyo isba biyaayn sadaraade kinetic energy in ngiray zero nigere marka geeskan roogan velocity zero ah hadii velocity zero nagada potential ki hadan ma nagaday maximum nagaday potential energy ay nagaday usin maximum nagaday potential ki badde mana potential energy ya badde haku taway sheegi madis center kan koy hadan center kan madis koy wa ikirada position ki harda soo karatin ma ilaya kinetic energy anka badan galay sobte displacement ki harda si do kalmay nagaday zero nagaday x zero nagadas hadi zero nagato x zero nagat potential energy ya zero ay hadi potential energy zero ayin kinetic energy may nagaday maximum nagaday marka madig geesiga ka lagu fiiri sheyalka sheyga oo pendulum kan socodkan SIM ku soo dhaw sheyaka madal fiiri jeedi potential energy ya zero nagaday madin yakul roogan aysa toosa zero nagaday velocity hawaaraga naaguse hadii hawaaragu soo zero deer ay zero deeray kinetic maadaama kinetic energy la eri islaama factor inuu soo kiirinyo aanu soo nagadaan maaska iyo velocity hadin isku dhawayn meel ogsinya wal kasta hadii ewer ku dhawayn ewer sheeno marka hadii maaska la haysto velocity ba zero uu sanagada kinetic energy zero lagade taasoo la dhiliisado in sheegu su'aalado potential energy ga anka badan madii kinetic energy gu su'aalada zero sanagada sawirkaas macnaheysa soo tan kale meel leedahay total mechanical energy tamar mechanical ku good of simple and very motion asood ka fudud isku dow dhaasan isku marka sa connection to LLA and is proportional to the square of the amplitude waana may saami gal toos u sii leeyah lama jibaarka qotinka das hadaba whatever potential energy is lost warkasto tamarkeed ku soo dhumi must be gained by kinetic energy inuu soo gaado nafaday kinetic energy warkasto potential ku soo dhumi ay gaado nafaday kinetic gaado warkasto kinetic ha dhumiyo potential gaado nafaday kama tuma dil fiiri madi extreme position is kala fiiri dina damada madali fiiri marka ay potential ay maximum kanagaday potential maximum ay soobte kinetic energy ya zero deeri kinetic energy adi energy gu soo dhonko taw kinetic ku guuro si toos ah in ku guuray potential an guuray hadii potential ku guuran center kan madada loo fiiri potential zero ku way hadii potential ka zero ku way ay maximum nagaday dal kinetic marka qodobkaas saaso hadii laal potential ku is ever soo nagada kinetic gamee maximum ah hadii kinetic maximum ayin potential ma nagaday minimum nagaday sawirka hadii miirin in kiyala saaso marka saasan uu yahay main jarayn kan energy ga good way kan marka madis center kan la muskan le fiiri equilibrium position ka yamay kan nagaday maximum key kan total mechanical energy ga good way kan usin extreme position ki equilibrium position ka may key zero key marka qaybta ay nagadaasayn potential nagadaas kan ay soo toosay nagaday kinetic sobte extreme position is ka maximum key may key minimum key kan usin natamay kanagaday maximum kanagaday hadii shee natab maximum usigeey maana maximum velocity kale kinetic kanagaday laakin oo natang lamoluskam center kan ama ikirno position ka displacement ki shee is zero kanagada ama us minimum nagada madaarada soo kala usiina meel in fiire in meel ka jarna wal potential in jira raw in ka jarna marka wal kasto potential lumi in kinetic kala lafade wal kasto kinetic lumiyo potential hela saasa in iska waayna
meeli marka meel ray when the object is at one of its maximum displacement madii shaygu siyaala lamada dhinaca ee bariba uu sunsamay hal dhinac kumade hadii aad la haydo x is equal plus a or x is equal minus a plus a amplitude iyo dhinaca right ka saaso kal dhinigi oo minus hadii siyaala it is at rest rest ka jira marka aragaas hadii aad shaygu dhinigan a oo positive ka x x y balinta madii fiiri x x ka qaybti midigtee a positive maana qaybti badideena a negative xaaladaas oo kala meeli kaliya v is equal 0 velocity shee inagaday 0 nagaday xawaare shee 0 eh that is why kinetic energy was 0 nagari thus hadaba meeli leya all the energy dhamaan tamarta is in the form of potential dhamaan tis make case ma si energy guuda ma nagaday potential aan case me energy good potential aan case me mate gaadida sunu feerana ay inta tan leeyo meel hadii sheega lamada lamada surooga energy go good kinetic ku guure potential ka keesimin sababta velocity ga 0 dhinac ku nagaadin marka meel leeyo 1/2m maadaama extreme position iska la looga velocity gaan gaadaan 0 gaadaan balaas leey 1/2k in the balance of x displacement tig haysi ay was timaran waan m sheenaneen balaas oo minus may ay laan isticmaali waa displacement tan badan u sideeri balaas oo minus meena nijeedo balaas dhiniga right way minus dhiniga left way marka halka soo kal madig dhinacyada la roogo us velocity ga 0 nagada kinetic ga 0 seede hadii kinetic 0 seede may leeray energy ga ku guuday antis us dhong iskaba ay soo toosayn ka aruray potential ka jamaysay marka meel leeya energy meel keelay hadii 0m iyo 1/2 la ku dhaw 0 leen siyaasa waa 1/2k square waaqi marka halada sidii oo kale waa energy kan ka badan iyo dhinacyada kale ee potential ka isoo weelado taas markii email ay galaysay 1/2 a square taasna macnaheedu total energy of an object waa energy go good ee wala isoo weelado kaasna socodka fudo isku duwa dhaasan ayaa sameeyay tagriirka mowladu isku gariiray inta meel aan note meey ogaadaysay the total energy energy go good of an object ee wala isoo weelado in simple harmonic motion maadaa socodka fudo isku duwa dhaasan la looga is directly proportional to may sami galto si la leeyah so the square la mid barka of the amplitude I got in the velocity kinant of an object a wala in sgm or simple harmonic motion ko socdo is given by medical relay plus or minus the square root of k of m into a square root minus x square velocity ka saaka saaran velocity ka ma ka saaran in adda marka sidii gaayti aan sheegni sidii gaayti oo eko to energy eh energy good eh saaso kalme sheegney potential may kala sheegney kinetic aan sheegney kinetic energy total energy good energy good may ka sheegney 1/2kx square the next one potential energy may ka sheegney 1/2k x square saaso kala kinetic energy may la ka sheegay 1/2mv square sidiidan qaydi shalaysan marka velocity ga may la ka saare leeray v is equal plus or minus the square root of k the square root of k of m into a square minus x square saaka saaran total mechanical energy oo e eh may la mid ahaytay potential energy ay ka daraaneen kinetic energy potential energy ka daran kinetic energy ka daran marka total energy ga in ay haysanayn qaydada ka bedel waa 1/2k square equal la in the balance of potential energy any ka jare 1/2k x square balaas lana kinetic energy in the balance of kinetic energy ay ka bedelanayn 1/2mv square ya ka bedelan 1/2mv square marka meen sameeyne tan loo sii shawan tan loo sii shawan tan loo sii shawan 1k square kulo waa k square of valence 1 2 kulo waa 2 equal la marka 1k x square kulo waa k x square root of 1 hadii 2 loo kulo 2 1 siyaasa balaas la leey 1mv square kulo waa 1/2 mv square
ama mv squared by by 2 sani jarta 1 mv squared 1 2 kulaway 2 ana glass marka hooseeyay madal feeri dhamaantisa iska 1 over 2 ninkaas 1 over 2 kulaway ninkaas ay kulaway 2 si 2 dan lambabe 2 times k squared divided by 2 equal le 2 times kx squared divided by 2 plus mv squared out of 2 times 2 tudu madan iga ku dhawaay may ku sheenay lcm ku lama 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 marka lamadan iyo lamadan lama iyo lama lama iyo lamadan cancel ay ngiray k squared is equal to kx squared plus mv squared meela maray marka k squared is equal kx squared plus mv squared marka meelane k squared madam m v the law of velocity ka tan average negative k x squared which is equal to mv squared sala marka negative k squared minus k x squared is equal mv squared marka ma ilaha iftan oo madam v law of velocity hadii taasna gaado inta mercy mv squared is equal k squared minus kx squared isku madan agdaayn wal wareer ma jeenas iftin kala meel ha mv squared is equal to k squared minus kx squared mas kumid keen k kumid keen k factor imi marke k squared keen gibi wa a squared minus kx squared keen gibi wa x squared markaan si v dan aan hela ayuu ka dhigin m intana m aan gibi saaso kar intana m aan gibi m tan iyo m tan cancel therefore may rely v squared ay dikelay k into a squared minus x squared out of m taaks aan m v inta marsiyo v squared is equal to k into a squared minus x squared divided by m sal marka waxaan ayna noofaday v bisan noofaday maadaama meel square ka jar square kaas meel yaala may ka baabiyaanayn square root ka baabiyaan square root ka in jar plus or minus the square root of k into a squared minus x squared kan saan muujiyaan out of m salad v square or square root is raasi marka v is equal meelanaan k over m into a squared minus x squared sangoran aidan tan mark velocity madya saran sakeran v is equal to square root of k over m into a squared minus x squared aidan da bugan in kana taasna glass mail like when the oscillating object madhi shay gari ku samayay basi through usmarow it is equilibrium position bos ki shay hore mar jeegahay it is potential energy zero potential energy ki shay ya zero nagade and at this and at this instant all energy is kinetic halatan madir roog madhi potential ka zero nagade energy go good make horse say delay is bedelay kinetic energy nagade halata sidii oo kal hadii velocity ka kinetic energy us nagade hadii ku gudaan energy go good kinetic us in is bedelo halata sidii oo kal velocity may dhigaalay maximum velocity may la xareer leya the square root of k over m times a ya ka saaran marka madhi at equilibrium position kul roog at equilibrium position madil roog x is equal 0 displacement tiga 0 nagade maadaama displacement tiga potential energy la hariiro haddii displacement 0 nagado potential energy 0 ay oo potential 0 nagadon kinetic energy nagaday maximum nagade marka may dhigay v is equal lana the square root of k over m into tan shaqo gaado kor marku maadaama root ka iska jaran taylor jariyo the square root of a b meen in shaqo gaaday the square root of a times the square root of b tan shaqo gaadan times number k the square root of a squared minus x squared tan sai shall be and v is equal the square root of k over m times the square root of a squared minus equilibrium position gal looga halada sidii oo kal x ama displacement 0 marka ugu dambeeyay meerane v is equal the square root of k
k of m times a square lan a square at 0 ku jara a square lan markii dow gudi gulaarid kuma raani the square root of k of m times square kun square root kan iskan salaayn meela is toosay in guureyn ama ingiraas therefore meelana velocity or will be maximum velocity eh meena meel ka yeelan doonayn the square root of k of m times a walana aso sonaw add root kum ku jarto ku baasanta laakiin a square iyo x square root iskari jaran isleen marka velocity ga u siina saaka saaran lama ka ma dina fiiri velocity ga oo velocity ga maradii u samadii equilibrium position ka u saangbar maana ishay u sumroogna saaka saaran ku gudaan laakiin velocity ga badan ma dinu saamar equilibrium position ka velocity ga badan soo weelado saaka saaran maadaama ku gudahan potential energy displacement tiga 0 naga day displacement tiga